4,000 oo sano ka hor Masartii hore laba walaalo ah ayaa ku tartamay inay dhisaan laba haram. Guulaystahana wuxuu heli lahaa nolol cimrigiisa oo dhan raaxa ah oo ka timaada Fircoonka. Waxa dhacay haddaba. Walaalka koowaad Aasuur ayaa isla markiiba bilaabay shaqada, wuxuuna gacanta ku jiiday dhammaan dhagaxyadii meesha oo waqti kooban gudaheed wuxuu ku dhisay laqabkii hoose ee haram. Laakiin walaalka Juma ma qaadin hal dhagax xataa, wuxuu maalintii oo dhan ku qaadan jiray geerashkiisa. Sidaas darteed Aasuur wuxuu weydiiyey walaalka, "Hey, maxaadan u dhisaynin haramka? Fircoonku wuu ku arki doonaa oo waad lumin doontaa tartanka." Juma wuxuu ku jawaabay, "Waan dhisayaa haramka ee iga takaligay." 2 sano ayaa ka soo wareegtay. Aasuur wuxuu bilaabay inuu jir ahaan la tacaalo, wuxuuna sii waday inuu dhigo lebaniyo badan, laakiin way sii adkaanaysay oo waxaa adkaatay in la qaado iyo inuu dhammeeyo haramka. Juma dhanka kale wuxuu bilaabay shaqada, waxaana soo baxday inuu sanadkii ku dhisayay wiish geerashkiisa. Sidaas darteed wuxuu soo saaray wiishkiisii oo wuxuu bilaabay inuu dhigo dhagaxyo mid oo dhiso haramka si dhaqso ah. Aasuur wuxuu noqday mid aad u daalan oo sanadkii dambe runtii wuu dhintay sababtoo ah daalka jireed, halka Juma uu dhameeyey haramkii oo helay nolol cimrigiisa oo dhan qani ah oo ka timaada Fircoonka. Tani waa sheeko ku